Soomaaliland todobiyo labaatankii sano ay ku naaloonaysay dib u soo noqoshada qarinimadeeda waxa ay ku talaabsatay horumar kala duwan haday noqoto dhinacyada ganacsiga arrimaha bulshada dhismayaasha laga binay caasimada Hargeysa iyo waliba qaybaha kala duwan ee ganacsiga maalmihii la soo dhaafay waxa Soomaaliland ka urtay raxmad ka eebe kaasi oo waxyeelooyin fudud soo gaarsiiyay qayb ka mid ah shacabka Soomaaliland Kuwani waa qaar ka mid ah wadooyinka ay dhawaan dhistay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxana jiray dadka ka yimaada raxmadka eebe jiritaanka wadooyinkanina waxay dhibaatooyin fara badan ku haysa badqabka baabuurta isaga kala goosha caasimadda Hargeysa hadaba waxa arintaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa xilli uu ku sugnaa gargaar u fidinta qayb ka mid ah shacabkii waxyeelada soo gaarsiiyay roobabkaasi meelii xidmay waan wada fanaaynay meelii gurmad ka baanaa dhawaan gurmadnay waa jira gaadiid wadooyinka ku xumaaday waan ka saarnay waa jira meelo xidmay ciidan badan oo wadooyinka meelaha qaarkood u keenay oo ay tan markaa ugu dambayso runtii gudaar markaa gaadiidkiisa socodkoodu u fiican yahay goobii cabashadu jirtay iyo boodar ka dhacay xidhan waa wada habaynay hawshana si fiican bay u socotaa kulli warbixin guudna bari waa laga soo saari doonaa xaaladda guud iyo sida xidhan aad baa u maadsantahay xariir maxamed koosar telefishinka caalamiga star magaalada Hargeysa